wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Borama ka daahfurtay qaadashada tallaalka coronavirus. Isbitaalka guud ee magaalada Borama oo laga daahfuray qaadashada tallaalka coronavirus ayaa waxaa munaasabadda lagu daahfurayay tallaalka goobjoogka ahaa maamulka gobolka Awdal ka degmada Borama, madax dhaqmeedka gobolka, iyo badiba bahda caafimaadka gobolka Awdal. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyay isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, isagoona ka warbixiyay tallaalka maanta laga daahfuray magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Runtii waa maalin farxad mudan wadarkaysaano in badan oo kulley propagandiya waxaan jirin laga sheegayay, dee in maanta daahfurkiisi aanu joogno. Wax kastaana wuxuu ku xidhan yahay aaminaadda Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo fudaydiyo safmarkaasi oo inooga dhigo midaan dhibaato culus oo baaxalli aan inagu keenin. Waan qabaa bulshadu inay mudan tahay inay ku dayato madaxdooda kala duwan, wayna noqon doontaa maanta halkan hospitaalka keliya maaha meesha keliya lagu bixinayo, laakiin waa barbilowgii tiim baa halkan joogi doona haddii Alla yidhaahdo. Way kala duwan yihiin oo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid a ayaa qaadan doona, goobo mucayimana way ka qaadanayaan, oo kolley waa lala wadaagayaa bulshada gobolka Awdal. Aad iyo aad baad umahadsantahay ree Awdalna waxaan ku dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan, maadaama fayskii horreeyay aan ku jirno maaha kan oo keliya kii ugu dambeeyey, barbilo weeyaan, laakiin qaybuhu way kala duwan yihiin oo fayskiisa labaadna waanu wada joognaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Hase ahaatee qaybtaa hore oo maanta bilaabmaysa inay bulshadu ka faa'iidaysato ayaan ku dardaarayaa. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Borama, maayirka magaalada Borama, iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay bulshada Borama ugu baaqeen in ay qaataan tallaalka cudurka coronavirus. Waxaan ku soo dhoweyneynaa isbitaalka guud ee magaalada Borama oo hadda ay howlaha bixinta tallaalku ka socdaan, haddana la bilaabayo la siina doono saaka sida uu qorshuhu yahay madaxda dowladda iyo laamaha amniga, isagoo bilaabi doona barasaabka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waad mahadsan tihiin, waa inoo bilaabmaya. Sharaf bay noo tahay maanta in iskajuwalka sida loogu talagalay inuu noogu socdo barasaabkii gobolka Awdal ugu horreeya maanta. Hawsha meesha taallana waxa weeyaan waa taxadir, Ilaahay ay naga ilaaliyo, laakiin waxaynu inoo doonaynaa inaan ka hadalno uun wixii ummadayaa u dan maxaa u dan ah siduu faa'iido noogu yahay tallaalkani. Kolleyda anugu malaa waxaan u malaynayaa mas-uuliyiinta kii ugu yaraa maano aanu kaariyar baan ahay, laakiin dee waa markii la duqa magaalada taasuba tallaalka ay keentay aan waadi ka yarahay, tallaalkuna sidiisu soconayaa. Waxa weeye halkan rag doora yaa hurumuudku badan baa isku tallaalay maanta. Dadka kalena tallaalkiisu waa bilaabmayaa. Waxaan ku boorinayaa dadka in layska daayo dacaayadan iyo hadalkan faraha badan layska daayo, inay dadku istallaalaan, inay dadku amaamiirta caalamkaba qabsaday inay u hanuunsanaadaan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo ka hadlayay goob loogu talagalay in la dhigo mishiinka oksijiinta dhaliya oo dhowaan la keeni doono magaalada Borama ayaa waxa uu shaaciyey: waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo qayladeedii si degdeg uga soo jawaabtay dhibaatayn uga haysatay oksijiinta kolle aanu sii rarayna kolle soo rarayna. Wasiirka, waad mahadsantahay baanu leenahay, si dhaqsaan ayuu inuu soo galaa laga yaabaa, annana goobtiisa inaanu diyaarsanno waa naga dhextagano diyaar baanunay. Maalmaha soo socdana insha allah waxaanu rajaynayna inuu shaqadiisa bilaabo mishiinkaasu. Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Borama.